waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Tani Warwood garaad maxamed garaad abshir saalax maxamed garaad kabeesha guuleed garaad bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Tani Warwood ayaa si mug iyo miisaan loogu soo dhaweeyey waftida uu hoggaaminayo garaad maxamed garaad abshir saalax maxamed oo kasoo kicitamay magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool waftida garaadka oo lagaga hortagay meel 20 kilometir dhanka bari uga beegan magaalada Tani Warwood ayaa socod dheer lagu soo mariyay xaafadaha iyo wadooyinka kala duwan ee dhexmara magaalada Tani Warwood isagoona garaadku dhex lugeynayay bulshada dhexdeeda odayaasha wax garadka